waxaan idinku hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ood maanta u fadhidaan isugu timaadeen inaad tahfurkeedii iyo tababarkeedii aad aqoon iyo waayo aragnimo isweydaarsataan kala qaadataan. Guddiyada doorashooyinka iyo xallinta khilaafaadku waxay leeyihiin miqyaas iyo shuruudo lagu soo xulo iyo aasaas sharci oo ay ku fadhiyaan. Ka ugu horeeya guddi farsamo oo doorasho ka shaqeynaysa lagu soo xulaa waa in asal ama aasaas sharci uu jiraa, qaab dhismeed sharci oo ay leeyihiin oo shuruudihiisii xambaarsan oo lagu soo xulay. Qaab dhismeedka sharciga ah ee noo yaal ee baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya uu meel mariyey ee uu ansixiyey waa heshiiskii madaxda siyaasadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay isla qaateen, baarlamaanka la mariyey, madaxweynuhu saxeexay, iyo habraacyadii ka farcamay oo shuruudihii loo baahnaa in ay lagu soo xulo xubnahaas, wiilasha iyo gabdhaha, ragga iyo haweenkaba ah ayay lagu dooranayay. Idinkaa Ilaahay idin qoray, idin qadaray inaad noqotaan. Ruhaantii markaan CV-yadii naagayna dad aqoonyahan khibrad iyo waayo aragnimo kala duwan leh oo u qalma xilalkan loo igmaday, karti iyo aqoon leh ayaa ka muuqata. Maxaa markaa ugu muhiimsan? Kow, qaab dhismeedka hay-adda doorashada ay leedahay oo structure, qaab dhismeedkii madaxda hogaaminaysa, guddiyada gudaha ee ay iyaga qudhoon isu sii kala jabinayaan ama u kala shaqaynayaan, hadday noqoto qaybta guddida wacyigelinta qaabilsan, diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo musharixiinta qaabilsan, baridda iyo hagidda tilmaamaha qaabilsan, taasoo dhowr 3-4 cisho ee tababarka aad ku jirtaan aan qabo inay idinka iyo isweydaarsan doontaan khubaradan fududeedayaasha tababarku. Aqoontu badankeedu idinka idinku duugan tahay, waa waxaad ogtahay ma kuu sheegaa maxaynuse isweydaarsanna. Waataan odhan jirnaa ardayda markaynu ahayn, alcilmu bayna talaamiid, aqoontu dadka dhexdiisa, kulligeen arday baynu nahay, waayo cilmi lama dhameeyo. Qofka inoogu yar aqoon baa inoo dhiman oy tahay inaynu kororsano. Marka aqoonta inagu wada jirta ayaad isweydaarsanaysaan oo wadaagaysaan idinka iyo fududeedayaasha tababarayaasha maaragtay fududeynaya shirka. Aqoonta idinku jirta idinka soo fuqayaan waa isweydaarsanaysaan sideen u shaqeynaa, habraacyadii iyo heshiiskii iyo shuruucii dalka iyo noo yaalla iyo dastuurkeena waa lagu salaynaya. Maxaa markaa looga baahan yahay? Kow, in qofku uu yahay qof karti iyo hufnaan leh, madax bannaan, dhexdhexaad ah, aan eexanin miqyaaska doorasho lagu qabto oo ah miqyaaska cadaaladda traditionka ee dhaqanka u lahayn ama ta islaamka ama ta shuruucda kale inoogu duugan in uu ka duulo qofku. Xisaabtan baa idin la yaal, xisaabtan baa idin hor yaal, isla xisaabtan if iyo mid aakhiraba baa idin la yaal. Shaqada qabanaysaan waa u madax bannaan tihiin cid alle cidaad ugu eexanaysaan ama aad ugu sooraysaan xaq aynan lahayn ma jirto. Waa idinka iyo mas-uuliyaddiinna iyo garashadiinna iyo isxilqaankiinna iyo isla xisaabtanka qofnimo iyo gudihiinna. Xilli waxaa lagu jiraa doorasho, doorashada lagu jirana dadka tartamaya ee doorashada u tartamaya waxa weeyaan marka deegaan doorasho la yidhaahdo constituency afka qolaad, kursigaas dad ilmaadeera u tartamaya, wiilal iyo gabdho ilmaadeera, laba nin ama wiil iyo gabadh ama laba gabdhood ilmaadeera u tartamaya, sababaad ugu kale xataana adiga ma jirto. Miyuu buuxiyey shuruudihii? Xaq ma tahay? Xalaal ma tahay doorashada? Free and fair. Xor ma tahay? Xor maxay ka tahay? Faragelin xor miyay ka tahay doorashadan? Cagajugleyn miyay xor ka tahay? Eex miyay xor ka tahay? In la isticmaalo musuqmaasuq iyo waxyaabaha qofka bedelaya in uu xaqsoorkii ka leexdo xor miyay ka tahay? Cidda xaqiijinaysa taasi waa idinka. Bari UN-ka aan u shaqayn jiray Qaramada Midoobay ayaa wasiirka cadaaladda iyo madaxa maxkamada
ayaan kaxaynay Soomaaliland tababar Suudaan. Guddoomiye maxkamadda sare ee Suudaan oo ah nin PhD sharciga ku haysta ahaan jiray baan ayaan la kulanay. Dadki aan la kulanay kala duwanaa buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi madax bannaanida garsoorku qofkay ku xidhan tahay. Garsoorkan madax bannaanay meesha cadaalad iyo xaq ma yaalla waxay ku xidhan tahay qofka. Qofku hadduu isagu isliido oo uu isbahdilo oo uu beedhi qaato noqdo oo uu qabyaaladiisto noqdo oo uu eex iyo qof jeclaysi iyo kala jeclaysi ku kaco meeshaa garsoor madax bannaani maya. Laakiin qof ifkiina magac raba iyo maamuus iyo sumcad inuu ku noolaado aakhiradiina su-aasha ka horeysa ee hor iman doonta inuu ka nabadgalo hadduu yahay qofki meeshaa waxaa jiraaya garsoor madax bannaan. Doorashada 2021 ma hufnayd, ma madax bannaanayd, xaq ma ku dhisnayd, xor ma ahayd, xalaal ma ahayd. Qiimeynta la samayn doono idinkaa gacanta ku haya maanta, idinkaa dabadeedna xaqiijin doona, dabadeedna la odhan doonaa meeshaa garsoor xaqa baa ka dhacay xalaala. Cabasho lama waayo, cabasho waa dhici kartaa inay timaado inta lagu guda jiro iyo inta natiijadii markay soo baxdaba. Xildhibaanadu waxa laga yaabaa inay cabashooyin yimaadaan, waa sababta guddiyada khilaafaadka haddana aanu samaynay. Qofkani shuruudihii ma maray, wixii looga baahnaa ma buuxiyey, habraacii sharciga ahaa ma soo maray. Hadduu haa tahay oo cabashadiisu ayna xaq ku dhisnayn guddida khilaafaadka haddana eegaysa oo le waxaanu leegaynaa habraacii khilaafaadka lagu xalinayay khaladkaasi wuu dhacay, ha la saxo, khaladkaasi ma dhicin, xaqdaruu qofkani ku doodaya. Marka nidaamka check and balance-ka ee isla xisaabtanka ah ayaa habraacyadeenna iyo heshiiska aynu ku shaqaynaynaa ay dhigayaan. Waxaan aaminsanahay marka maskaxda iyo aqoonteedu ku jirta la eego in wax aada uga wanaagsan, natiijo aada uga wanaagsan kuwii hore oo cadaalad ku dhisan aydu soo saari doontaan, idinka guddiiduna gudihiinna aada wada shaqayn doontaan. Shaqada hay-ad qabata wanaageedu kama soo hadho wada shaqaynta. Wada shaqaynta wanaagsanay shakhsiyaadkii wada shaqaynayaan, fikirkii iswadaarsanayaan, dood dhex marayso, dabeedna sharciga ay dib ugu noqonayaan iyo maxaa hage inoo ah, maxaa tilmaame inoo ah, maxay tahay inaynu ku kala baxno. Xalaal ma tahay baa haddana la isweydiiyey doorashada meesha ka dhacday. Maxay xalaal ku tahay? Waxay xalaal ku tahay dhammaan habraacyadii loo baahnaa iyo shuruudihii loo baahnaa oo aan eex lahayn ayaa iyagana la maray. Haddaynu isnaa maanta free and fair oo keliya ka sheekeeya ilaa galabta ilaa caawa oo qiimeeya maxaa free ah, maxaa xor ah, qiimeeya maxaa xalaal ah, ilaa caawa ka bixi mayno. Mas-uuliyad iyo xil baa idin saaran, mid Soomaalinimo, muwaadinnimo, Islaamnimo iyo cadaalad iyo xaqsoor iyo garsoor baa idin saaran oo laydinkula xisaabtamayo. Marka in aydun tababarka 4 cisho aydun idinkuna isbarataan, aqoonta isweydaarsataan, 4 cisho khubarada iyo idinkuba aad maaragtay wixii xog ah wadaagtaan, dabadna idinkuba wax idiin baxsan yihiin wada fadhiisataan, shaqada idin taalla aad guda gashaan. Maxaa kale qayb ka ah tababarka codbixiyaha qudhiisa mar dhow la tababari doono iyo wacyigelinta shacabweynaha codka dhiibanaya ergooyinka codbixiyayaasha, iyagana la wacyigelin doona, waa qayb kale oo ka mid ah habka doorasho ee ay ummadu ku dhaqanto had iyo jeer. Maalgelinta doorashada oo kharashkii lagu qabanayay doorashadii, miisaaniyaddii iyo maaliyaddii lagu qabanayay dowladdu qoonta ugu talagashay, sidoo kale qof kastoo tartamaya fiiba qasnada dhexe ku dhacaya ayaa saaran. Marka taa qorsheynteeda, miisaaniyadda doorashada qorsheynteeduna idinka idin taal. Tababarka mar dhow guddiyada hoose aad tababaraysaan, manuwalkii iyo hagihii tababaruhu ka shaqayntiisi waa idin taalla, codbixiyaha tababarkiisi waa idin taalla, qorshihii doorashada ama operation balankii iyo logisticskii loo baahnaa, adeegii farsamo ee loo baahnaa, wixii oo dhan waa idin yaallaan. Cabashooyinka kala duwan iyo xidhiirka aad la yeelanaysaan daneeyayaasha doorashada, hadday yihiin xisbiyo siyaasadeed iyo hadday yihiin shakhsiyaad caana, dadkaasoo dhan inaad public relations la yeelataan ayaa iyadana loo baahan yahay. Waxaa sidoo kale miidiyaha iyo habka aad u adeegsanaysaan, hadday tahay guddida doorashooyinka iyo guddida khilaafaadka labadaba, suxufiyiin waaweyn baa idin ku jirta iyo dad miidiyaha aqoon u leh. Marka waxay la tahay taana inaad yeelan doontaan media strategy iyo communication. Waxay tahay inaan ummadda la wadaagno goormay tahay inaynaan hadlin, goormay tahay inaynu hadalno, goormay tahay inaynu daneeyayaasha u yeedhno oo u waranno xog iyo war isweydaarsanno.
goormay tahay inagu gudaheenu inaynu doodno. Ta u kale ee muhiimka waxa weeye oo Soomaalina hadda waxaan isleeyahay dagaalkii inagu riiq dheeraaday baa wuxuu abuuray war culture, dhaqan dagaalku raadintiisu ka tagay oo sirti ay yar tahay. Guddidiinnaasi marka aad shaqaynaysaan ee shirarka ku jirtaan inaad sir yeelataan, laakiin hadda idinkoo fadhida tagis misee joosta laga diro, hebel baa sidaa yidhi, heblaa sidaa tidhi, halkaasaan wax maraynaa. Dabeedna hebelkii hadda la soo wado, anu waxyaaba badan oo dhacay doorashooyinka 17 sannadood baan ka shaqaynaya, waxyaaba baragti kalaan idinka shaqaynaya, idinka sheekaynaya, iyadoo fadhidaa laleeyahay adigaa noogu adag oo noogu adadage naga fuqo yaa. Marka waxyaabaha waxaa laga yaabaa mar dhow inaad baragti kale u aragtaan waxyaabahana iska wacyigeliya, oo waxa weeyaan markay fikirka waa ku kala duwanaan kartaan markaa wada joogtaan, laakiin waa doodaysaan waxbaa isla qaadanaysaa, waa go-aan guddi. Laakiin mar dhow fikirkii idinka ku kala duwan go-aan waxaa u qaadataan inaad difaacdaan baa laydinka baahan yahay. Arrinta kale mas-uuliyaddu idin saaranay tahay waxa weeye iimaanka inaad u sugtaan tartamayaashana waa laydinka baahan yahay, oo quruubtooda kasbataan oo tiraahdaan walaalayaalow wiilashiinni iyo gabdhihiinni baan nahay annaga waxaan garsoor cadaalada oo xaq ah oo xalaal ah baanu u taaganahay muujinna doonaa. Doorashadana waa lagu kala nabadgeliyaa dalka amnigiisa iyo nabadgelyadiisa. Waa ogtihiin election violence-ka ama doorashada dhibaatooyinka iyo rabshadaha ka dhaca hadiyo jeer. Waddamo nidaamkii dowladnimo uu taagan yahay uu dhisan yahay ayay keentaa in colaad uu u horseedo. Marka waxaa idin saaran maanta mas-uuliyad weyn, kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Qof walba waa lala xisaabtamayaa if, qof walbana waa lala isla xisaabtamayaa aakhiro. Culimaa idinku jirta, idinku iswacdiya. Culimada mararka qaar waxaan filayaa jadwalka 4 cisho inay culimada waaweyn ee Sheekh Bashiir Axmed Salaadi aad qayb kaga dartaan oo ay tababarka ka qayb qaataan, waayo diinteena Islaamka runtii xaqsoor iyo cadaaladda siday uga hadasho aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Waa waxaad ogtahay maydiin sheegaa la idinla dardaarmi maayo. Shirku si rasmi ah buu inoogu furan yahay. Waxaan qabaa inaad dhammaystirantihiin kartideeda iyo awooddeedana aydun leedihiin aydun Soomaaliya u horsoodi doontaan wax la idinkaga daydo oo la yidhaahdo wiilashii iyo gabdhihii guddigii doorashooyinka xilligaa ina soo maray, guddigii khilaafaadka xilligaa ina soo maray, shaqadii wanaagsaneyd ay qabteen 4 cisho aqoonta iyo kartidiina idinku jirtay isweydaarsada. Maxsuul wanaagsan baa Ilaahay idinkiisa inoo soo bixi toona karti iyo hufnaan guddi ahaan labadiina guddiba muujiya, qof ahaanna qof walba muujiya, iyo isla xisaabtan dhab ah oo if iyo aakhiraba qofku uu yidhaa maxaa waxa iga horeysa aakhiro, ifkiina sumcad iyo magac baan rabaa inaan ku noolaado. Odaycaan ah oo Soomaaliyeed oo deegaan hoose isku sii ahayn Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe ku magac dheeraa badankiinu inaad maqasheen ama taqaanaan baa laga yaabaa ayaa halhays weyn buu lahaa. Wuxuu yidhi jiray magaca iyo manfaca, magaca horeeya manfaca isaga iska soo kaa doonanaya. Inaad aragteen mooyeena professorada ama looyarada waaweyn ee caanka ama aqoonyahanka waaweyn public lecture inuu bixiyo meel ka hadlo, waayo aqoon buu dhisay, magac buu dhisay, magacii markuu dhisay hadalkiisii miisaan buu leeyahay. Qof iska hadla maaha, waa qof kelmadda uu odhanayo miisaama oo halkeedii ma oon dadka ku dhicdhicin oo maaragtay dhowrsoon oo akhlaaq leh. Islaamkuna wuxuu u yimid ba waa akhlaaq. Soomaa xadiiskii innamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq, akhlaaqda iyo hiddasamida iyo dhaqanka suuban inaan dhammaystiro ayaa la ii soo saaray. Akhlaaqduna waa qofka waxa lagu qiimeeyo, qofkaasi waa wax dhowrsan. Inkastoo aan xamar ugu yimid waxa la yidhaha indhaha la shitaa, ninkaasi waa nin garmeed, midba midku ka rabshad badan iyo albaabka laado ayaa lagu leeyahay nin garmeed waayo noo ka leexo yaa. Ninka edabta leh ee dhowrsoon ee hadalkiisa miisaamaya miskiin waayo baa la leeyahay. Marka ani waxaan isleeyahay biqiyaaskaasi sax maaha. Biqiyaaska saxda ahi waa ka ku dhisan dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsan, diinta Islaamka ku dhisan, refri ama siidwala ay noo tihiin, daneeyayaasha doorashada ee kala duwan ee tartamayaad u tihiin, shaqo wanaagsan iyo guul baan idin rajaynayaa. Tababarkuna si rasmi ah uu inoogu furan yahay. Waa mahadsantihiin.